madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay murashax madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro oo ahaa haddii madaxweynuhu aanu ixtiraamin sharciga inaanay madaxweyne u aqoonsanayn. waxaanu sheegay in taasi aanay dhacayn, dalkuna yeelanayo hal madaxweyne. doorashooyinka la gelayana ay noqon doonto ta ururada madaxtooyada iyo sharcigii doorashada golaha guurtida oo isagana ay samayn doonaan. iyo tanaa dalka wanaagsana oo aan kama dhalan karto dalkaasi waa iman karo ta inaga dhaxaysay siyaasadda guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo tanaynu qaadanno waa doonu waxaysu sheeg ninkii halkaa dhaafay odo adigana waay adigaa ku geen karto somaali waxa weye kasoo waa aragtay xisbiyo buuqa xisbi tanayani meel baxa odaa kasoo kabcay waxay ila tahay dadka maanta jooga tala weyn ka kooleen inkamka dagaal iyo buuq iyo walaahiaa madaxweyneyaala badan la sameyn madaxweyne uun baa jiraaya madaxweyneyaa la samayn maayo xaaraa doorashooyin kale miga waa qabanaya waa qasab xisbiyada waa la furayaa madaxweyne tiisa waa dooranayaa guurtiga xeerka iyo arsoonada waa la bedelayaa dowladda waa la isla xisaabtamayaa laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo isucadlacin iyo ismaqal. madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa sheegay in lix qof oo shacab ah lagu dilay gobolka sool kadib markii uu sheegay inay soo weerareen ciidamo beeleedyo ka tirsan maamulka puntland. waxaanu sheegay in arrintaasi ay ka tashan doonaan shalay ciidamo somaliland soo guuri waa jira ciidamo puntland ciidan beeleed iyo ciidan puntlanda ayaa soo weeraray shacabka somaliland ee dilay gobolka sool lix qof bay ka dileen toban dhaawacaana wax la keenay nasaxaaa lixdii meydkaana waa la keenay waa maanta tu la filaya taasi mahe waana sidaraye maanta maynaa filayn in soomaaliya iyo puntland iyo somaliland soomaaliya puntland wad socdaa inay somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiidanka ku jira weerara maynaa filayn kale. madaxweynaha somaliland ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu hurinayo khilaafka ka taagan xamar muranka u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha. waxaanu sidoo kale ku eedeeyey dagaalada ka socda magaalada Boosaaso oo uu tilmaamay in dadkii ku waxyeeloobay lagu dabiibayo cisbitaalada Hargeysa. ninka xamar ka taliya ee muddo dhaarka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdiisaagoodaisaidaacada bashii abril ee sanadka saddexda shan hadlay 18-kii magaalada xar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isu wareejiyey oo carab guriga ku daaray waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafi xamar jooga baraa-igii wadaa kuma waartoogo wixii xamar ka dhacay ee dabka lagu qalabajiyey maantana ra-iisul wasaare bay carigii carka taaganta waxa inuu socdo waa maray karaa waxaa lagaga daran dadkii ka shigay Boosaaso madaxweynaha xamar jooga dhibtiisa Hargeysa soo gaaday afar dhaawacii Boosaaso shacabkii dhoobareer Boosaaso ka mid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa qaxooti tobanaad kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan horaantoodaa soo gaaray badbaadiyaha Hargeysa hadduu dab kaco oo dab lashu jaarkaaga yahay dawu kusoo gaaraya khasaarisii durduurkiisu waxaan u jeedinaynaa usoo jeedinaynaa ninka xamar xukume ee muddo dhaafka haddii aad dad iyo dunyo midna u jeedina taada u arkayso horta marka hore waxaan leenahay dadka xamar iyo soomaaliya degeni balanta markaadaasa uga baxayaan aada hawga fakare oo hawga tashada waayo dhibaatada amadooda soo gaaraysa laba haddii aad dabacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan meel roo fadhiya ama waa burburinaya dee ku soo togogeyso oo cid waa guurkama soo togo waxaan ku talin lahaa muujiyo dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weeliya bal mushkiladaasi loo furdaamaya annagoo culaskeedii iyo khasaaradiibu soo gaaray inay aad iyo aad uga tashadaan nabad un baa lagu noolan karaa dhibaatada annaga noo gaara ee afar sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay somaliland
iyo Soomaaliland ku kala geeyay in baan ma ka hadlay oo aan lagu furo hormayo waxaan la yiraahdaa Soomaaliland dhammaan dhibaatooyinka jira kan oo yar garoon oo isku tagayna dalka nabadiisa iyo suugudiisa cadaw ku soo gudbinayna waa ku tala galayna oo waan tooga hayrayna Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys tayo waa telesom